la sii jooga inay ilay iyo beentiisa oromo waxay raali ku tahay in ay dhulkaas Soomaaliyeed yeelatay raali ku tahay sida ka muuqata shucuurtooda inta soo hadhayna inay iyagu qaataan marka arrinka halkaasi waa guul dad baa khalkhal in gelinaya oo hadalka waxay leeyihiin waxba kama naasacado nin baa laga qaado nin baa la keenaya inta nin la keenayo Janiska Soomaaliya ka faa'iideysto taas waa qodob marka halkaasaan kaga baxay halka intaan ka bixin ma rabaa wal kulli bulshada Soomaaliyeed baa qaar imika dalka inaga daawanayaan ba waxay isweydiinayaan waxa ay maxay Itoobiya waa ka dhiisha maxay nooga dana marka haddaynu Soomaali nahay Soomaali oo dhan Soomaali galbeed iyo Soomaali weynteena kale dabcan intii jamhuuriyadda maxaa faa'iido inoogu jirta maxaa khasaare inoogu jira maxaynu ka baran karnaa isbedelkan maanta Itoobiya ka socda arrinkan noo faahfaahis aniga iyo dadka halka ku weydiinayeen maxaa inoogu jira Itoobiya burburkeeda walaal Itoobiya burburkeeda waxa inoogu jira Itoobiya walaal waa cadowga koowaad 1994 ayaa nin oday oo Soomaaliyeed oo ruucadaaya Ilaahay khayr siiye ayaa kelmad nagu yiri waa 1994 wuxuu yiri haddii Itoobiyana sidaa u sii kobcayso Soomaaliyana sidaa u sii socoto waxa iman doonta maalin ay inoo talisay nin inoogu yaadho 1994na u yeeritaanka ma inoo aqoon si uu odaygaasi sheegay 1994 ayaynu gaadhnay in nin la inoogu yaadho shalay gaas baa loo yeeray Muusa loo yeeray Shariif Sakiin baa loo yeeray Hebel baa loo yeeray marka tii way gaadhay Itoobiya cadowgaagu hadduu jabo sita geesima gaagaxo walaal waad ka dhawaajisayba dadkan inaad bal u balbalaadhiso u sii faansiso halkaan aad ka bixin ma jeclaan lahaa gaas baa loo yeedhaa musabix baa loo yeedhaa dadkan la Itoobiya maxay naga galay Itoobiya bal u sheeg in dhibaatada nimankan Soomaaliya ku hayaba Itoobiya laga istaaro laga baqtiyaba taana hore u sii socona dhammaan Soomaaliya dhibaatadeeda Cabdisalaam marka la qiimeeyo inta imika carabtii nagu soo kacday ee imaaraadkiyo waxaan inagu soo kaceen iyo Sacuudiga mooyaane intii ka horeysay dhammaan Soomaaliya dhibaatadeeda 95% waxa kow ka ahaa Itoobiya Itoobiya jabkeedu guusha Soomaaliya weey qof kasta si kasta u fakir Itoobiya jabkeedu ama burburkeedu waa guusha Soomaaliya ta kale inagu haddaynu xitaa jabnay waxaynu qoomiyad kaliya hal qoomiyado Itoobiya u dhigmayna Soomaalida isugu ama Boosaaso ha joogo ama Xamar ha joogo qoomiyad baynu dhiganaa ama ka dhagax buur jooga laakiin iyagu waa kala af maanta Binishaangulku maanta waxaan arkay barnaamij laga soo diyaariyay Binishaangulku waxay leeyihiin maxaanu sameynaa Oromo aanu iskala heshiino Binishaangulku waa qoomiyad dhexda ku jirta nin walba Oromo ka marsan marka iyagu waa kala diin waa kala af waa kala midab waa kala wax walba marka inaga wax ay nala gudboon inaynu abaabulno shicibkan Soomaali galbeed ama ogaadeeniya magaca noocii la doonaha loo dhigo in ay is abaabulaan inay calankooda taagtaan inay isu diyaar gareeyaan gobonimo maanta inay ilay iyo Leopolis ma shaqaynayaan maalintoodii way dhaaftay waxay raaceen Xayle Maryam Busalun bay raaceen laakiin dadka loo baahan inay karti la yimaadaan waan ka baxay walaal aad badan ma santahay fariintaadu u dirayso shabahada onolafna maxay tahay dabcan kama sii hordhacayo maandhaxdaas waxa la sheegay inay meesha lahada Nairobi miyaanay u ekaanayn in maanta oo ay chance fiican halka ugu jirtay inay la heshiiyaan inay tahay wax la rabo in iyaga la isku garaaco miyaanay u ekeen Oromada oo kale maxaa iyaga u dhowdo bal chance fariinta halkan marinaysa maxay tahay maya uma eka oo bahashu iyadoo sii gabaabsiya bay siyaadeen Tigray u heshiis ka gaarsiiya iyagoo gabaabsiya marka jabadoona la wax kale meelina waxaan leenahay hambaliyo waa soo jihaadeen waa soo halganteen inta idin hadhay shacbigiina gudaha guubaabiya yani gabre iyo intii Nairobi fadhidi iyagoo ooyayad sabab ku soo noqdeen marka waxba maaha ogaadeen iyo dhan iyo Soomaali galbeed oo dhan iyo dadka oo dhan waxaan leenahay hal la istaago gobonimada hal loo istaagiyo guusha Soomaaliyada kale ee jamhuuriyadda la yiraahdo jamhuuriyaddii xorta ahayd lagu sheego iyagana waxaan leenahay isgarab taago farxadda ka qayb qaata yani waxa ay ahayd inaynu ku soo galno hees la yiraahdo maanta waa maalin weyn maanta ma sha Allah Allah yabaarik Allah rahmaanka dalkeena iyo dadkeena hamidayo dalkeena sharaftiisa iyo karaamadiisa kor u qaado su'aasheeda labaad walaal waxay ku qotontaan rabo in halkan ku weydiiyo maxaad akhbaarka haysaa dekadii macmalka ahayd ee la sameeyay meesha lahayd Boosaaso iyo
دونتي طبعا la rabay in la dejiyo DB Wall iyo meesha boosaasi ciidanka Puntland wal maxaa akhbaariyada naga siin kartaa wallahi abtano in dekadii macmalka ahayd waa la sameeyay waa la gaaray doontii islaamihii raashinka karinayay dhagaxa gurayay ee faruhu googo'een doontii bay taabteen yani wiishkii oo baabuurtii iyo alaabtii ka soo dejiyeen baa la gaaray halka markay mareysay ayaa wasiirka dekadaha Saciid Maxamed Raage gudoomiyaha gobolka Baridhado kulli way isugu yimaadeen DB Wall baa soo diratay waxay yiraahdeen cashuur keena doonta lama ragayo ilaa cashuur keentaan xaaladdu cirka isku shareertay daqiiqadii ugu dambeeyay gaas isagoo ka baqanaya kacdoon shacab aanu danaynin dadka laakiin ka baqanaya kacdoon shacab ayuu warqad soo diray digreeta dabeetana wuxuu yiri doonta wax cashuur oo laga qaadi karaa ma jirto marka wararkii ugu dambeeyay intaasaanu iyadana ka haynaa waxay ahayd arrin fadeexada oo arrin khatara oo qof kastoo Soomaaliya ka xanaaqi lahaa doontaas cashuur la weydiinaya sida lagu soo daayay iyo sida lagu soo saaray Ilaahay ogiye aakhirkii adigu warqad u soo saaray doonta cashuur lama weydiin karo intaasina maaha nasteexo ama wax la leeyahay shukran ee waa baqdin uu ka baqay gadood ama kacdoon shacab intaasaynu iyadana war ka haynaa aad iyo aad baad u maasantay oo isku dayeen bal DB Wall inay doontii dadka shacabka u kaceen dadaalka ku bixiyeen inay cashuur ka qaataan waa waxyaabaha dalka gudihiisa waa lagu guumaysanaya laakiin insha Allah ta'ala waynu ka bixi doonaa oo dhibta laguma waaree Soomaaliya sharafteedii qarnimadeedii way soo noqon doontaa gees bal walaal waxa xagga ay garow hadeen iyadana aadano intayna ka bixin dhinaca Puntland maxaad war ka haysaa magaalada Garowe caasimada oo ah maamulka Puntland wallahi niyo walaal Garowe nolosheedu way iska caadi xaaladeedu way iska caadi xaaladeedu amni laakiin arrin yar oo aad looga xumaaday ayaa ka jiro wax ka jira shirkadaha yadka ganacsatada jooga oo halkan imika fariin uga dirayno waxay bilaabeen inay la yimaadaan Hindi iyo Bangladesh shaqaalaha iyadoo baahida dadka Soomaalidiina aad ay u liidato dabeetana waxa la gaaray in dadkii xoog maalka ahaa ama guryaha dhisi jiray ama farsamo kastana waynu naqaanaa hadaynu Soomaalinay ama kuwii electriga ama kuwii tuubooyinka guryaha gelin jiray ama wixiiba inay shaqo waayaano shaqada aynu naqaana xaq ma aha in cid la timaado Hindi iyo Bangladesh dabeetana dadkii intay soo toosaan xoog maalka ahaa iyagoo waxba haysan in guryahoodii ku noqdaan arrinkaas oo aad u fool xun magaalooyin badan oo Soomaaliya uu ka jira laakiin dadka reer Garowe xoog maalkii arrinkaa way ka gadoodeen waana wax aan halkan hawada uga marinaan leenay waa ceeb waana nusqaan waxna ka faa'iidi meeysan inamada yarada xoog maalka ah ee Garowe dhex taagnaa maanta hadallada iga qiireysay cabsanaana waxa kamid ah waxay lahaayeen war Hindi iyo Bangladesh ku bari ku difaaci maayo shirkadaadu hadday wax noqotana waxba ku tari maayo tigid buu goosanayaa dalkana waa keentay una ka noqonaya laakiin anagu waxaan kamar walba kula jooga marka arrinkaas wax aad looga xumaada waxaan leenahay dadka ganacsanaya war ilaahayna ka yaabo qofku dadka dhulka ku nool xirfada yaqaanaan hala imanina dad kale intaasaan iyagana hawada u marina Garowe marka xaaladeeda ka taagnayd maanta ugu dambeysay intaas ay aad iyo aad baad u maasantay horta priority koowaad ama ahmiyadda koowaad waxa la wadaniga dunida oo dhanba haddii wixii laga maarmi waayo technician ama kambaniyada kale laakiin tan oo kale inagii baba shaqaba haysaninba waa dhalinyarada ku dayacan Garowe iyo Hargeysa iyo meel kasta iyo Burcaba in Bangladesh iyo Hindi la soo haysto kii shaqada yar sameynayna oo Soomaalidii isaguna dhibaato ku haya ganacsatada inkastoo ganacsatada qarmaa fiibihiin iyaga laftigood oo waxa aad iyo aad looga xumaado bal dhinaca ay Hargeysaniyadana aadi doonaa insha Allah aad baan idin salaamayna bulshada Soomaalida bartaan naga daawanaysa Ilyas aad baan ku salaamayaa Ibrahim iyo anigu ana aad baan ku salaam bal dhinaca ay Hargeysa kulli waxaan maqlay maalmahan xaaladda qaadku inkastoo dhibaato fara badan nagu hayo sixir bararkii bal maxaad xaaladda Hargeysana naga siin kartaa akhbaar wallahi cabsiraan oo horta xaaladda Hargeysa imika ugu dambeysay ninkii la oran jiray Muuse Shaani ama Muuse Saamiri ama magacyo badan buu leeyahay ninkaasi dhaqaalayahan maaha dhaqaalayahana lama tashado isagoo aan dhaqaalayahan ahayn baanu dhaqaalayahana la tashan dabeetana cashuurtii qaadku cirka geeyay qaadwalayaashina dadkii bay saareen qiimihii marka mudaharaad baa ka dhacay dabeetana sheekadii sheekaaskarinimada wuxuu yiri si dadkii waxay isku dayeen intay gadoodeen in qaadkiiba boobaan dabeetana rasaas nool waa caadadiisii ayay dadka lagu dayay iyadoo la ilaalinaya qaadka arrinta waxaan u baahanahay cabsalaano inaad ka hadashid oo aad bal maxay kula tahay adiga maxay kula muuqataa dabcan walaal waxay la muuqataa horta way ka hadleen rag badan oo dhaqaaleyahana qofku horta waxa wanaagsan dunida
muuse hadduu wax qaadanayo ama qof kastoo shaksi kastaba maamulka waa inaad qofka ku habboon wax kastaba loo dhiibay waxaa maamuli kara iminka nin yar buu ka dhigtay dabcan waan arkayaa wasiirka maaliyadda u dhiibay rag ka khibrad badan baa jooga oo ka experience badan qabiilba inaga bidaa marka qabiilba laga yimaado way aragnimadiisu waa customka wajaalo marka shaqeeyay iyo arrimo noocaas oo mar uu Ethiopia waxa ugu siminaaro dhowr jeer u tagay wadaanta Soomaalida ku maamaada wadaanta isha ka xumaata faylkay la tagtaa maandhow intuu guddiba u saarayay sixir bararka iyo la dagaalanta wuxuu yidhi guddida guddoomiye uga dhigay waa mararka qaar aan Faysal ka fudud halkan aan ku soo qaadan doonaa waxyaabaha qaar ileen qofka bini'aadanka walan mar kasta been uma sheegi kareen waxyaabaha qaar uu ka sheegaa isla guddi ku jirta golihii wasiirada meesha ku magacaabay oo hogaaminayo nin marna xisbi aysan jiray oo ii sheeg ninkii adigu reer garadag ee xisbigu ka dhici jiray marna afayeenka uu ahaa xisbigan kulmiye oo wasiirka xanaanada xoolaha buu guddoomiye u noqo mid quro dhaqaalayahan kuma jiro wasiirkan wuxuu ka dhigay isagana adigu dhowr wasiir oo mid quro aan dhaqaalayahan aanu ahayn xitaa dabcan ninkii la oran jiray Jamaal Ali Xuseen deeg experience buu ahaa way arag buu ahaa cid waxa ma weydi waana run oo saad sheegtay ninkan la yiraahdo Muuse Bixi waa askari macaangaga waa nin aan maamul aqoon runtii waxa ku weyn oo qura qolo arrimaha qaarada waa qolo ma baahna khalad baa meenta sixir bararku sii kacaya ummaddu way baqbaqtiyaysaa dhibaato haysata taa markaa waxaan ku saarayaa waa maamulka sare ee uu gacanta ku hayo maanta nasiib darrada ina haysata Muuse Shaani ama ninka Muuse Saamir la yiraahdo waana kullay deewo waxaas wax shaqeynaya maaha taa halkaasaan kaga baxayaayo anigu ku dhintay wala dhaqaaliyaha laakiin aanan jaamac kahayn bay noo jooga haddaan nahay bahda midnimo qaran oo arrimaha inoo sharaxaya waxaasoo sixir bararna waxay ka imanayaan marka guud ahaanba laga hadlayo war Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dawlad 28 guurtiyo meel fadhiyo lacag qaadanaya ma qaadi karto 28 kaloo baarlamaana ma qaadi karto 500 oo gole wasiirre iyo wasiirre ku xigeen ma qaadi karto income source ka meesha wax ka soo galaan waa cashuuraha yar ee meelaha laga qaadayo iyo dekada Berbera dadkan wixii wax loogu qaban lahaa ee bulshada la gelin lahaa ragana qaadanaya kuwan ay ka dhigeen golaha guurtida talabaad waxa kale oo jira xil sugayaan waxa jira qaar kale oo qabyaalad meelaha la fadhiyo lagu leeyahay kulmiyeeyeen qaar imika hab reeraaba buu bedelay muusana waxaan ku soo koobi karnaa gabigiisa oo laga dhaxalsan karaa imika wasaaradda warfaafinta dhaqaalahaba maxaynu dhaqaalaba ka hadalnaa warfaafintu Soomaha meesha iyo salaadinta dabcan way ku jiraan Soomaha meesha warka tabinaysa wasiirkii warfaafinta xaafadiisii hoos alam tarana soo dhaaf kii horeba kana ka sid garamba qabiilkiisa wuxuu ku koobay wasiirkii warfaafinta guddoomiyaha TV-gan afkooda ku hadlay telefishinka qaranka waxaan la magac baxay sidoo kale dawan wargeyskan dawan adigu afar xil oo ugu sareeyaba oo warfaafinta marka propagandada isagii baaba xaafadiisii u dhiibtay oo wax kasto laga hadli lahaa ama runta laga sheegi lahaa mid waa adeero iyo mid kale oo adeero siiyay iyo mid noocaas ugu dhiibtay marka ummadda waxaan leeyahay sixir barar baad ka hadlaysaane anigu waabaan idin baqanayaa Allah idin sahlo waxa soo dhan waxa ka dambeeya iyadana boob baa jira oo shirkadahan inay Sacuudi iyo waxana iyaguna waxbay boobayaan okay taawala halkaasaan kaga hadhaya balinteena Hargeysa ka bixin Ibrahim maxaad akhbaar ka haysaa ninkii Sheekh Aadan Sunne iyo xaaladiisa halka ugu dambeysay kullee waxaan arkay adigoo ku hawlana maalmahan oo dhan inaad akhbaartiisa ninkaas soo heshid maxaad akhbaar ka siin kartaa والله ولا لأن شيخها وحا هرت مجلس صدحة واحدة شيخ آدم عبد الرحمن ورسمة الله حفظه حاس يعربو أيو هل حاس يعربو ليه هي استاديوم كهرجيسات تيسود دقين يقول جيسي والله صوب باقي نمن اللي يرى أبان مودرني يجا مجلس صدحة نو كاني وحا كهولان حفيز كأمنستي انترناشنال نيروبي يجو وحا ويران كهرجيسات شوجا إمام الخميس السامر واحد هذا حفيز كأمنستي الصومالي لاني الصومالية لكن حفيز كنيروبي مقع أوجو قرن وحوي حفيز كأمنستي الصومالية مركا الصومالية مركا دعوة دي ولا جالسية شيخة يا نعيمة قرنة يو إلا صدق قفوا كلو حران waxa kale iyaduna dhibaato waxa dhowr bilood iska xiran rag kamid ah golaha deegaanka oodweyne oo lagu xiray kaybilka in ay Saciid baad inama u dirteen oo googoysay marka dadka jeelka lagu ilaabay ayay amnesty u soo diraysaa wufuud marka rag aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada jacka in kamid yahay ayaa laga soo codsaday magacyadii oo saddexan dabeetana maantana lagu soo guuleystay
magaca sheekh cabdiraxmaan sheekh aadan cabdiraxmaan warsame sheekh aadan sunne reerkiisii la soo booqday waana loogu tegi doonaa waana iman doonaan qolyahan laga baqo waayo Soomaalidu hadday hadasho culimo iyo caamaba muuse dhageysan maayo laakiin laba islaamood oo gaali hadday Nairobi ka soo duulaan imika aad loo dhageysan doonaa marka fariinteedana way heli doonaan halkaasaan ugu bishaareynaa ehelka sheekha iyo halkaasaan ugu fakaraynaa ugu maqanahay ku bishaareystaanu leenahay insha Allah biidnillahi alkariim xurriyadiisu heli doonaa ummadda Soomaaliyeedna halkaasaan uga sheegnaa sheekha u soo duceeyaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantahay Allah ya baarik anaguna waxaan leenahay Allah raxmaanka xurriyadiisa u soo celiyo ninka miskiinka ah ee bulshadiisa iyo dadkiisa isagoo dhex jooga la xiray in yar garaalaha wal qof martiya ma imanaya hadalka si wada qof baan walaal baabku furay Ilyas ba halkaan naga salaamaya Ilyas aad iyo aad baan ku salaamay aad iyo aad baan ku salaamay albaabka qof waxa insha Allah biidnillahi alkariim tii sheekha saasaan ku dhamaynay mid kale ayaduna jirta oo aad u muhiim ah waxa jirta dad xirxiran oo aan maxkamad la keenin oo aan waxba la keenin oo jeelasha ku jira dadka laftooda inta caanka ah bay dadku eegtaan dad aan caan ahayn oo masaakiina oo cid u hadashaanay jirin ayaa liiskooda si hoos ahaaneed loo soo gudbinaya waxba daboolka la saari kari maayo jeelka Hargeysa iyo jeelka Mandheera dad baa ku xidhan sanad iskaga xidhan Cabdisalaanow bisooyin baa jeelashan ka dhacay waxa ka dhacay dad xidhan oo cid u hadasha iyo cid meel u tagta ilaa shakhsiyaadkan caanka ah baa la eegayaa sheekhaynu eegaynaa ciima qaranaynu eegaynaa qoladan golaha deegaanka ee Oodweyne laga soo xidhay eegaynaa laakiin waxa jira dad aan cid u hadasha jirin marka dadkaana insha Allah xog baa laga heli doonaa waan kaaga baxay Cabdisalaanow insha Allah ta'ala aad iyo aad baad u mahadsantahay waan laga helinaa kana aamusimeyno intaana waanu ku hawlanahay iyaguna dabcan hawshooda iska wataan loona joojin maayo walaal oo xaqu dawladda dilaaci doona wal waxaan jeclaan lahaa waddankan aad ku sugan tahay ee Germany warar hoose waxaan ku helanaa in niman odayaal ay barta isugu yimaadeen sida warar hoose aan ku helino maxaad akhbaar naga siin kartaa haddaan si yar u guud marana nimanka dabcan inkastoo aan ku deyn doono waa ninkii ra'iisul wasaaraha marka noqday Soomaaliya Cali Khaliif Galeed marna dabcan sigeeba inuu noqdo gudoomiyaha aqalka sare ama baarlamaanka Soomaaliya ee Jawaari ninka la yiraahdo baan maani haddaan khaldanayn ninkii oo maanta aynu arkayno isagoo Faysal Cali Waraabe hoos cararaya bal waxaan ka weydiin doonaa horta waxaan meesha isugu yimaadeen iyo waxa ku dhacay Cali Khaliif Galeed oo ahaa nin standard caalami ah oo siyaasi weyn oo rugacday ah maantana aynu arkayno siro dhukusa marba inuu Faysal oo xitaa deegaankii uu ka soo jeeday cidna dooran weyday waxna la weydiin waayay maalin kastaba hoos cararayeen marba meel ay ku kulmeen marka wararka maxaad akhbaar naga siin kartaa ragga odayaasha waaweyn ee meesha isugu yimid wallahi inta aan Cabdisalaanow ka ogahay horta imika Germany bay la joogaan ninka la dhaaf Faysal baa Germany yimi sidii aynu xalayba kaga sanqarinaynay shir yaroo ay islaamo yaroo Germany ay yiraahdaan dimuqraadiyadii waxba la faafinayaa ayuu ka soo qayb galay waa wuxuu dadka ugu sheekeeyay Hargeysa qadiyadii Soomaaliland baan halka gaarsiinay oo qadiyadan sii waday dabeetana Faysal haduu shirka ka soo qayb galay Faysal mar walba wuxuu caado ahayd sidii horeba u soo maray inuu yiraahdo xisbiga waan iibinaya dabeetana markii hore Hargeysa uu joogay ninka Maxamuud Xaashi la yiraahdo ayuu baayacay mala qiimaha iyo mooyi waxay isku diideen lagama warhayo oo Maxamuud Xaashi laftiisu uu aamin waayo wuxuu de ninkii la oran jiray Jamaal Ali Xuseen bad bari hore khiyaantay haddaad xisbiga oo dhan igu wareejinayso oo macal gudoomiyaha igu wareejinayso de ahlan wa sahlan haddii kalena gudoomiyaha ahaanaya barhina musharaxnimada kugu qabsanaya de Faysal oo ka yeeli maayo dabadna Cali Khaliif Mareykan uga yeeray Cali Khaliif oo Mareykan iyo reerkiisii carruurtiisii aan 4 sanadood arkin oo muddo yar imika joogay ayuu telefoon degdeg u diray halka dabeetana waa la isku baayacayaa baayacaadii baa ka socota Jarmal waxa la isugu yimi wax kale ma aha bahasha inagu maradaynu ka qaadaynaa waayo dadku sida wax ku fahmayaan been Cabdisalaanow wax u gaarsiinayna dadka haddaynu si siyaasiyan ugu sheekayno ama af diblomaasiyadeed wax ku fahmayaan waxa la iska baayacayaa xisbiga u cid buu leeyahay Cali Khaliif iga iibiyo qiimo hoose iga sii waliba ilaa xisbigu waa saxadee halkaas lagu wada hadlayaa marka ninkii Cali Khaliif aakhirkii ugu dambeeyay Faysal buu Jarmalka kaga iibsanayaa xisbiga u cid marka intaasaynu ku ognay hadiiba uu ka iibsado waynu la soconaa xisbiga u cid ilaa maalintii substation-ka la sameeyay ilaa in cigaal wax guula oo la taaban karo soo hooyay
maynaan arkin haddii laga tegi waayo cabdiraxmaan ciro oo dalka keenay oo mar inkastoo dee cabdiraxmaan ciro sidiisa iyo raganimadiisa iyo codkiisa iyo wixiisa ku soconayay xisbigan intaasoo jeer dhacay intaasoo jeer la isku dagaalay intaas oo jeer xitaa la kala iibiyey sidee buu markaa ninkii loogu qancin karaa cali khaliif ee dee siyaasiga weyn ahaa xisbigii u cid oo aynu ogaan wixii siduu u aamini karaa xitaa dabcan jamaal cabdi xuseen oo aynu ogaan wixii kala raacay cilmi waa ku salaamaya وأنا فديا صاحبك علمي وهاي أبو سلام يا بني. آدي علمي أبو سلام والله أبو سلام. إن واحد شرتا علمي واحد شرتا وحو إن إسليه هي إن سأي هرتي وهي سين كران وقرن ما يندو لكن وحو إسليه هي دول كسوكعي أو واحد السمايسا يعني بالحسب بيجن ديبو صوت شف أو هدي الله يراه على خليف إن يعني أي ساق بدنا كدورتان والله يراه بل دور كان هلاقو قلدا فكر نوع عاسب وكيبنيا صح marka bal waynu eegna halka iskala soo dhacaan laakiin hawsha ugu badan waa baayacaada may maqlaysaa Cabdisalaanow si fiican ma walku maqlayaa hawsha ugu badan waa baayacaada xisbiga u ciido mar labaad ka iibinayo ninkii la yiraahdo Cali Khaliif Galeed laakiin se bal waxaan jeclaan lahaa Ibrahim maadaama oo way aragnimadaada inaad halka cabaar akhbaar naga risiisid waxa ku kalifaya Cali Khaliif Galeed waqtigan maadaama oo dawladda Soomaaliya xilb weyn ka soo qabtay ahaa dalka Soomaaliya ra'iisul wasaare gaadhay sidaan sheegay hadana khaldanayn inta gudoomiyaha Hunguriyay maantana Faysal la socono inta soo jeer khasaaray inta soo oo failures ka oo ninka fashilmay siyaasadana taariikhdiisa ku fashilmay inuu quudarayo xisbiga u cid waxa uu maanta ka faa'iideeyo ka helaya waa maxay maxaa waxa ku kalifay baad oran kartaa maxaa ilaa heerka hoos u celiyay ninka Cali Khaliif Galeed loo jiray والله عبد السلام تن إمك حسب جنو يبسنا يا أنا جسهالي بيلاتي وايو واحد سهالي لاتي نسقان كسي هو سيسوق على خليف آخر عمر جيسي وحو قلي لبرر أو لبرر بقى ولا ليهين إنه كدح شقيو يسكت درو يعني وحو قاري هير تقال كي بحر السمية قيادة إنه كقيب قاتو بحر السمية غير عمر محمود لا يراه تقال له إنه كقيب قاتو هالك كقيليو يعني وحو قلي إنه علي جري يرهر حجرة هالكا وديالا إنه إلى هذا وان سكوت ريا بوه ولا وديالا إميكا وحيالها اللي السعودية وحكم ده أرث ريا بوه ولا هالكن دمان أدان الدين سلامية دراويشته يا أدان الدين سلامية وحيو قالي الآن كا وكتير سكوت دركي ريا حجر كي علي جري الآن كان الله يو ها ده أنا كقول ده عاود دراويشته ما حد يقرب بس على هذا سونيكا أوجي استعلو هذا قريو ما نقول دراويش باره وانقرت marka wuxuu al'aan kaasoo ku dhex jiray arinta buu hoodle maalin dhawaad xararkay inama yaro reermiyeen tala soo ururiyo ayaa la dhawa kala dareeri doontaane waxa iska dhigtaan ciidan Soomaaliland isu dhiibayo khaatuma la yiraahdo dadana danahoodii inta laga soo kaxeeyo waxoogaa lacag loo qaybiyo tuuta loo geliyo ayaa calankan la yiraahdo calanka Soomaaliland to qori yaro qalooca suran qoriyahan dhirta laga soo jaray ayaa la dul istaajinaya ميكروفون بالا سو قادنيا waa laga dul khudbadeynaya dabeetana waxa la leeyahay waa ciidankii khaatumo ee wurwuriye deegaanka ku noolaa oo lagu wareejinayo Soomaaliland oo khaatumo wareejinayso hadhow waa tuuta waa la kala dareeraya waxoogaa lacagna waa lagu kala qaadanaya marka al'aan kaasuu ku jira arrimo fool xun tan uu Faysal ka iibsanayaaba kaba wanaagsanba haba ka iibsado hadduu Faysal ku macaasiyo xisbigiisa laakiin nusqaamo ka hooseeyo ku jira aad iyo aad baa maasan tahay Allah ya baarik waxa kale oo bulshada walaal halka aynu weydiinaysaa oo jeclaan lahaa banada akhbaar guud naga yarsiisid gaar ahaan maadaama inta waxaad u taagan tahay bay tahay inaad dalkaagii iyo dadkaagii aynu la socodsiino akhbaaraadka ee waxa socda xitaa waynu soo noqon doonaa horumarada dalkii ka socda inta inaan horumarka galin waxaan jeclaan lahaa Ibrahim inaad bal akhbaar naga siisid maadaama waynu la soconaa bulshada Soomaaliyeed aad baan idin salaamayna dhamaantii bayno shargaray oo Cabdisalaam Gentleman iyo saaxiibkii إبراهيم مبارك ودنيا الريال جيسا طبعاً ودنيا برعام ودنيا صوماليات برعايا جيسا ومقالين صوماليات لكن ودنيا صوماليات ما شاء الله وكل يدي صادق نوت أنا وأنا كل يدي كانت خمق لنا نقول هذا وهذا يضم سنتين في يوبان وركين الصوت بينين بي بي سبا نقطي إسكودر وحيابها نتاجنا هنا نروح كستسوق أنا مركا بروح على أخبارنا استايبرين دين عايك سمايو
والله دhinacaya Kismaayo intaynu ka war hayno waa xaaladeedu way kala degan tahay laakiin waxa jirta kacdoon shacab oo lagu kacsanyahay ninka la yiraahdo Axmed Madoobe mana aha kacdoon qibaliya ee dadka ka hor yimi oo aad baa loo diidan yahay laakiin xeelado badan buu isticmaalayaa meeshana waxa uu joogan niman la yiraahdo Amisom iyo waxoogaa ciidamada isagu dekada ka yara biilo laakiin aad baa loo diidan yahay wuxuuna sameyn jiray wax la yiraahdo nifaaqina waa lagu fahmay oo wax yar oo munaafaqada uu sameyn jiro hadalka dushana wuu qurxiyaa hoostana dadka uu ka baabiyay marka intaasaynu ka war haynaa laakiin aad higil waxa jira kicitaan hoose oo dadku aad u buuxayaan intaynu ka war hayno aad iyo aad baad u mahadsantahay bal dhinaca iyo xukuumadeena nabad iyo nolol iyadana maxaad akhbaar naga siin kartaa iyo horumarada dalkii ka socda baan jeclaan lahaa inaad iyo haddii tahay xagga ciidamada dhinacana inaad u soo noqotid insha Allah tacaala wallahi ciidamadu guul bay gaadheen oo ciidamadu intay guul gaadheen bay ku dul heeseen nimankii la oran jiray al-shayaadiin ama al-shabaab meelahay ka qabsadeenna way ku dul ciyaareen oo ciyaar hidda dhaqameed bay ka dul tunteen waa alxamdulillah rabbil caalamiin haddaan la sheegin guushaana ee waxba socon maayaan marka taasi waa guul ciidanku inay guul gaadheen goobahay qabsadeen dhulkay ka durkiyeen iminka gobolkii shabeellada hoose waa laga nastay waxa shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe cabdisalaan in laga nastay adiga shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meelaha qaraxyada laga soo abaabuli jiray xamar aad bay ugu dhawaayeen marka in la nadiifiyay oo la durkiyay nimankii oo aad loo fogeeyay waxa uu calaamada nabadda Muqdisho waxa la yiri beenaale marxatigiisu fogeeya mar walba oo Muqdisho nabad noqoto waa mar walba inta ciidamadu sii durkinayaan waxaan arkay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kula hadlaya ciidamada aad dhul fog ciidamadii la tababaray ee Turkigu aad baan uga mahad celinaynaa uu soo tababaray dafcad baa loo soo saaraya markay soo baxaanba horay dagaalka sii galayaan taasi waa guulaha ciidamadu gaadheen guusha labaad oo aad u weyn waxa weeye waa kuwii oran jiray kuwa warxumata shiilka ee xanuun ku hayo ee buka waa kuwii oran jiray wax waliba waa igu sawir madaxweynuhu markii uu safarkii nabad iyo nolol marayay hobiyuu tagay hobiyo dekad buu dhagax dhigay isla markiiba falcelin niman dawladda China la hadlay kambaniyaal la heshiiyay nidaam baa adduunka wax la isu siiyaa habbaana wax loo kacodsanaa isla markiiba injineerra loo diray waa la soo qiyaasay dekadii hobiyana waa la hawlgelinayaa waayo hobiyo waxay muhiim u tahay bal Boosaaso iyo Muqdisho dekad u dhaxaysa ma jirto marka meel muhiim bay ahayd dekadii hobiyana dhaqaaqeedii baa la bilaabayaa waxa kale oo ku xigta wadada aadka u jajaban ee laga soo bilaabo gaalkacayo ilaa beledweyne wadadana in la dayactiro marka guulahaasina waa mashaariicda horumarineed ee dawladdu ku jirto insha Allah billahi alkareem insha Allah taala waxaad karo in yar idin plan jecelahay inaad aniga iyo bulshadaba noo reeftimisid ciidankan xasilinta caasimadda Muqdisho iyo guulahay gaadheen iyo caasimadda iyo wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayno nala wadaagsan intii galabta ahayd cabdisalaanow waxa laga sheekeynayay in oo aan maran Muqdisho la xiriiray waxa laga sheekeynayay in ay saaxiibeen waxa saaxiib dhow noqday shicibkii Muqdisho ciidankii xasilinta caasimadda صح umada shicibka Muqdishona halkan ayaan aad uga mahad celinayaa yani waxa lagu leeyahay qofku Muqdisho ku noolay hadduu dareen yar dareemo meesha ciidanka ugu dhow uu tagaa markaas uu yiraahdo qoladaana ka shakina taasina waa tii aynu awal dadka ku baraarujin jirnay halka ka qaylin jirnay war ciidanka la saaxiiba war ciidanka wax u sheega war ciidanka wax u sheega marka ciidanka xasilintu guulahay gaadheen waxa kamid ah in ay walaaloobeen dadkii shicibka haye ciidankii meel kasto dunida kamid ah imika Faransiis baad ku nooshay shicibku waxay la saaxiibiyeen ciidankooda war xaqiiq marka taasa guusha ugu weyn ee xamar ka helay waxa weeyaan ciidanka iyo ciidanka xasilinta iyo shicibka oo saaxiibay ما شاء الله war lagu diirsado lagu farxo Allah raxmaanka guulaha inoo sii kordhiyo waa guuliyo gobonimo in dhaweyna akhbaarta waanu helinay inay yihiin xitaa ciidamadan xasilinta Muqdisho xitaa dadkii taakuleynaya dadka dhibaataysan wuxuu qabanaya ma sha Allah iyadii niisaba waana de nasrigi baa imanaya insha Allah taala dalkuna uu horumaraya waynu guuleysanaynaa waxaan jeclaan lahaa haddaad wax kale ku dareysanay inaad noogu dartid intaynaan barnaamijka soo gabagabeyn oo kulli aan ku sii siqayno guntiga gabagabadii والله عبد السلام لو هرتا halkan waxaan ka baraarujinayaa ummadda ku nool magaalada Hargeysa eg maalinba waxba lagu dhufanayaa dabeetana maalinba wax bay dareemayaan marka shicibku inay tashadaan
oo aanay u tashan qaab reeraysan ee u tashan qaab shicibnimo mudaharaadyadan inay bartaan oo mudaharaadkan intay soo baxaan ay dhagaxa tuutureen rasaasta nolol la dhacay iska daayaan mudaharaadyada salmiga ah reerkiisa waxaan kula talinayaa mudaharaad salmiyo nabadgelyo inay u soo baxaan boorar qaataan si nabadgelyo Cabdisalaanow hooyooyinka sariibadaha wax ku iibiyaa way dhibaataysan yihiin الله حمالين توي دباتيسين قاد لياش وي دباتيسين كوا قاد كعنا وي دباتيسين سيلد حلو وي دباتيسين تي بس لياش وي دبات مركا حب سلميون نبدقليا inay mudaharaadada u sameeyaan ciidanka kuwan ciidankaana waxaan leeyahay war waa dadkiina rasaasta nool ka daaya rasaasta nool meel kasto joogtaanba way kuwan ciidankii social media way la socdaan wayna dhageysanayaan aad bay noo maqlayaan kuwa taliyaasha waxaan leeyahay war taariikh bay isqorisay dadka rasaasta nool ka daaya ama burcad jooga ama hargeysa jooga dad mudaharaadayo iska qaylqaylinayo buuqaya hada rasaas nool la dhacnaan de waa dadkiinii damiirku haydin shaqeeyo aqligu haydin shaqeeyo kuwa taliyayaasha ah ee waaweyne taliyaha ciidanka booliska halka soo fadhiisanaya hebel fadal iimaanele ciidanka booliska gacan bir la ku qabtay ma inamadiisii iyo ilmaadariidku gacan bir la ku qabtay kuwaana waxaan u leenahay ka waantooba maalin walba waxaad arkaysaa Cabdisalaanow afar inaa yar bay soo baxay waxa la oranaya laba meeyda la qaada ama shan baa dhaawac oo dhakhtarka la dhigay kuwa ku dhufanayaana waa dadkoodii boolisku kama iimanin Cabdisalaanow cirka maxamed baa laga keenay booliska meesha ugu fogay dadku sheegaan waa xamar maxamed baa laga keenay hadaba boolisku hargeysu u dhashay hargeysu la joogay dadka rasaasta nool ka daayaan kuwa ceerigaaba kuwa hargeysa burcaha ka daayaan ha bartaan nidaamyadan adduunka loo mudaharaado dadku hadday soo baxaan iyagoo qaylinaya Yurub oo boorarsitay halka maraan booliskuna hareeraha ka raacaan waana ilaaliyaan marka taana waxaan ku waaninayaa in ay ka waantoobaan intaasan ku soo gabagabeynay Cabdisalaanow hadda ku dareysana ku dar walaal aad iyo aad noomada Soomaaliyeed waynu salaameynaa ku dar hadda ku dareyso inoo soo gabagabeey aad iyo aad baad u mahadsantahay Allah ya baarik anigu waxaan baan ku darayaa markastaba tabcan adaa inoo soo gabagabeeyay ducada ka tagmayna ducadu waa shay qaaliya waxaan ku darayaa oo aan ku gabagabeynaya duco ka timi dhamaan ummadda Soomaaliyeed ee wadaniinta waxaan u duceynayaa madaxda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya meel ay ku sugan yihiinba in la hay'ad dhibaatada ka kor qaado haday ku hargeysa jooga kuwa burcad jooga maamulada xunay ku habsaday ummadda Soomaaliyeed in la hay'ad kor qaado kuwa Boosaaso kuwa Garowe iyo kuwa Galmudug iyo kuwa Kismaayo waayo mashaakilku waxa weeyaan ba inagama wafugaba mashaakilku waa maamulada in haysta ayay noo jibinayo waad arkaysaan shacabka sida quruxda badan ee gobonimada la sameeyay reer Boosaaso markay isku tashadeen oo ku tusayso taas markay shacabku isku tashadaan inay wax qabsan karaan degdeg ku samaystay dekada ee doontii la soo degay ee maanta leeyahay cashuur bixiya iyagoo iyagu dhaqaalihii bixiyay oo tacabkii galay askar u soo diray inagaas Cabduulikaas kuwa Ilaahay ummadda ka qabto madaxda Soomaaliya maanta inuu hogaaminayso dalkan ee calankeena metelay Allah xafido garkood ha gala Allah raxmaanka ha xafido qurbahan iyo quxuntigana Ilaahay aynaga furdaamiyo dadkeena inta xanuunsanaysa ee cugdada iyo xanuunka iyo qabyaaladu kulli xanuunkan qabyaalad la hawlo waa virus kuwa kalena waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed war ka soo booday xabsiyada qabiilka xabsiga qabiilku waxa ma taro qabiilna horumar ma keeno tolkan iyo waxaan lagu sheegaynaa waa iska virus kale qof kastaaba hooyiyo aabo dabcan de Ilaahay isku gartay buu laakiin khalad iyo saxba ku raac qabiilkaagu haduu khaldan yahay ma aha inaad tahay qabiilkaygu waa qabiilkaygu waxaas dunida inaga reebay ugu yaraan 800 sanadood bin dunidii ka dambeeyna waxayna habsaameeyeen waa qabiil iyo qurun iyo ka reer hebela kana war qof kasto oo dhalinyarada maskaxda ka shaqeeyo dalkiibaad leedahay hadii si lagu sii jiro dalkaaga meesha ka baxayaba marka maxaad ku faani waxaan caqabadaynu go'aana waa qabiilkan iyo reeraysiga marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guuleysta madaxda Soomaaliyana waxaan leeyahay jiro jooga waan idin duceynaynaa cadowga Soomaaliyana ha jabo aad iyo aad baan ku salaamayaa والسلام عليكم ورحمة الله دمانتنا أدني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته